kusa do duksida do ina ha pola saddex talaabo oo aad ilmahaaga ku diiwaan gelinayso. Talaabada koowaad waxaad haysaa ciwaanka iskuulka lagu qoondeeyey. Ardayda degan iskuulada dariska ciwaankoodu yahay dugsiyada dadweynaha Portland waxay xaq u leeyihiin inay iska diiwaan geliyaan. Waxaad gelisaa ciwaanka gurigaaga meesha kuu sheegaysa iskuulka aad iska diiwaan gelinayso. Haddii ciwaankaaga aanad ka helin halkaasi kuu sheegaysa iskuulka aad iska diiwaan gelinayso, waxaad la xiriirtaa xarunta beddelka iyo diiwaangelinta ee enrollment-office@pps.net ama waxaad wacdaa telefoonka 5 3 9 6 3 2 5. Waxaa loo baahan yahay caddeynta ciwaanka guriga aad degan tahay si aan u bilowno diiwaangelinta. Fadlan waxaad wacdaa telefoonka 5 3 9 6 3 2 5 ama waxaad booqataa shabakada McKinney-Fento haddii aad ku nooshahay guri aan deganayn oo aad jeceshahay in lagaa caawiyo in ilmahaaga la diiwaan geliyo iskuulka. Talaabada labaad, soo qaado macluumaadka lagaaga baahan yahay si loo dhammaystiro diiwaangelinta. Caddaynta magaca ardayga iyo taariikhda dhalashadiisa. Tusaale, shahaadada dhalashada, baasaboor, ama dukumenti kale oo la mid ah. Caddaynta dukumentiga waqtiga lasoo saaray ayaa lagaaga baahan yahay xanaanada caruurta la qorayo, kuwaasi oo aan wax iskuul hore uga dhigan waddankan Maraykan. Ardayda mar hore la diiwaan geliyey loogama baahna dokumentigaasi. Talaabada labaad, soo qaado macluumaadka lagaaga baahan yahay si loo dhammaystiro diiwaangelinta. Laba dokumenti oo caddaynaya inaad ciwaanka degan tahay. Tusaalayaal, xaashiyaha guriga kiradiisa aad ku bixiso, heshiiska kirada guriga, biilka korontada, cashuurta hantidaada aad ka bixiso, caymiska ama caddaynta gargaarka dowladdu ku siiso. Dokumentigani waa in ay ku taariikhaysan yihiin 30 maalmood ee lasoo dhaafay. Magaca waalidka, ciwaanka guriga iyo taariikhda waa in la arki karaa. Haddii aanad haysan caddayn guriga aad degan tahay, waxaad la xiriirtaa iskuulka ama xarunta isdiiwaangelinta iyo beddelaadda. Talaabada labaad, soo qaado macluumaadka lagu dhammaystirayo diiwaangelinta. Caddaynta tallaalka, ardayda iskuulka ku soo noqonaya, iskuulkaaga ka hubi. Baaritaanka aragga indhaha iyo ilkaha, keliya ardayda da'doodu u dhaxayso 7 sano iyo wixii ka yar. Talaabada labaad, soo qaado macluumaadka lagu dhammaystirayo diiwaangelinta. Intaasi waxaa dheer, macluumaadka qofka lala soo xiriiro marka xaalad degdeg timaado. Macluumaad lagala xiriiro iskuulkii hore ee aad wax ka baranaysay lagama rabo ardayda xanaanada bilaabaysa. Waxbarashada gaarka ah IFSP, IEP ama qorshaha adeegyada gaarka ah 5 4 haddii ay ku khusayso. Talaabada saddexaad, diiwaan geli. Haddii ardaygaagu ku cusub yahay PPS, diiwaangelinta online-ka waqtiga aad ku dhammayn kartaa waa 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo inta u dhaxaysa. Caddaynta cinwaanka guriga aad ku nooshahay waxaad gelin kartaa inta nidaamka online-ka aad ku jirto. Foomamka kale xukaynta iskuulka ayaad si gaar ah kaaga qaadi doontaa. Wixii foomka loogu talagalay inaad buuxiso kadibna waxaad u keentaa xukaynta iskuulkaaga iyaga oo ay la socdaan dhammaan dokumentiyadii taageerayay. Haddii ardaygaagu ku soo noqonayo dugsiga dadweynaha Portland PPS, buuxi foomka loogu talagalay inaad buuxiso kadibna waxaad u keentaa xukaynta iskuulkaaga iyaga oo ay la socdaan dhammaan dokumentiyada taageeraya. Maxaa xiga ee aan rajaynayaa?
xogayaha iskuulka ayaa kula soo xiriiri si ay kugu sheegaan wixii macluumaad ah ee maqan ama dokumenti ah ee lagaaga baahan yahay. Warbixinaha laga codsado waxaa loo diri doonaa iskuulkii hore haddii ay ku khusayso. Waxaad heli doontaa macluumaadka diiwaangelinta sida jadwalka fasallada. Haddii aad isdiiwaangelinayso inta lagu jiro fasaxa xagaaga, fadlan waxaad ogaataa in iskuulladu ay xiran yihiin ilaa inta laga gaarayo bisha August dhexdeeda. Markaasi waxaa suurtagal ah inaanad war naga helin ilaa inta la gaarayo 7-da 1-aad ilaa 2-aad ee ka horeeya waqtiga iskuulada la furayo.